magaalada jigjiga dhismaha dhiiganka soo horeyna loo odhan jiray naasiya ayaa waxaa soo dumay qayb ka mid a dhismahaasi. khasaaraha ka dhashay goobtani ayaa sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal waxaa ku dhaawacmay 3, halka mid ka mida dadkaasi uu soo gaadhay dhaawac xoogan, kaasoo la sheegay inuu ahaa nin ka mida ganacsatadii ama wadhatadii yareerayd ee halkaasi ku shaqaysanaysay. sida ay noo xaqiijiyeen hay-adaha ammaanku, iyagu waxaan halkaasi jirin wax dhimasho ah, aan ka ahayn 3 qof ee halkaasi ku dhaawacmay. soo dumista dhismahani ayaa loo sababeeyey kadib markii qayb ka mida guriga saqafka ama jiingadda laga qaaday, taasi oo halkani loo diyaarinayay in laga dhiso dabaq, laakiinse gidaarkii oo keliyeet oo markaasi goobta ku hadhay ayaa isagu soo dumay, waxauna ku dumay qaar ka mida ganacsatada yaryar ee miisleydaa kuna hoos shaqaysanaysay goobtani. 3 qof ee dhaawacu goobtan ka soo gaadhay ayaa waxaa lagu dabiibayaa xarumaha caafimaadka ee magaalada Jigjiga. geesta kale, maraan isku dayna inaanu xidhiir la samayno goobjoogayaashii goobtani, ayaana noo suurto gelin. waxaana Mustafa Deeq, wararka Laanta Afka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga.